gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca arrimaha bulshada ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Cusmaan Cali oo maanta korbeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha barakacyada ee ku yaala duuleedka Baladweyn ayaa qeyldan ka muujiyay xaaladda dadka barakaca ah ee ku dhaqan deegaanada hoosimada Baladweyne. Anaga maamulaha waxaan ku qasbanahay meeshii bulshada reer Hiiraan ama bulshada Baladweyne meesha ay naadaan ama ay aan baqanno dad aan meesha isku dhibaateysan waxaan ku qasbanahay inaan imaano. Maanta keenan wuxuu ahaa bal horta dadkii bal soo arka bal soo wareysta xaaladooda hubiya mise ay ku nool yihiin arka saasaan horta u nimid maxaa qabtaa waxaan yidhi qalbiga uronta soomaali saasay tahay balina horta albaab soo gargaraa annaga markii dib aan isugu noqonaynaa maamulkii degmadaan gaarsiinaynaa maamulkii gobolka waa naga baqayaa gudoomiyaha gobolka meelala joogo gudoomiyihii maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale aan gaarsiinaynaa inaa meeshaan joogtaan oo timideen dhibaatana idinku hayso waa ujeednaa meeshii hooy fiican male waa garana waa ujeednaa meel hooy malaha kushash baa meelaha ka dhisan oo yar weliba waxaan ognahay in qaar badan oo idinkii ka mid ataa kushashkii aadan dhisikirin aan ognahay waa soo cararteen waa soo qaxdeen xoolihii idinka dhammaadi halkaanaan soo micii middeen laakiin wixii aad u baahnaydeen marka wili lama hayo kayla dhaantan haddayna soo gaartay hadda wixii ka dambeeya marka inaan dib u noqono inaan marka madaxdii ku noqono inaan heedihii ku noqono in ladinka soo gaaro yacni wixii la heli karo oo deg deg ah ducooyin oo markaad aad meel ka dhisitaan gogolo oo lagu seexdo maacuun oo marka la isticmaalo oo haddii wax la helo wax lagu karsado iyo wixii kaloo markaas la heli karo. Dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Sheikh Xuseen Cusmaan Cali ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedkii Shabeelle ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sii warramaya ayaa hay-adaha samafalka ku dhaliilay qaabkay u maareeyaan dadka barakacyaasha asagoo la tilmaamay inay ka gaabiyeen waxqabadka dadka barakacyaasha sida uu sheegay. Iyo wixii kaloo markaas la heli karo anoo ka faa'iidaysanaya meesha aan taaganahay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka gaar ahaan magaalada madaxda Baladweyne laakiin sanadkan 2018 waxaan ognahay baahida inay aad u badan tahay abaartii gobolka Hiiraan ku dhufatay ilaa hadda waa muuqataa dhibaatadu waa taagan tahay. Hadda ka hor waxaan idhi hay-adaha samafalka iyo dadka wax bixiya deeqaha bixiya waxaan idhi dadka raashin la siiyo keliya wax ma taraa ninka beeraleyda raashin dilisa waxba u taraa laakiin ninkii xoolaha ka dhammaadeen in xoolihii uu helawaa xoola loo cuudowa ama iyagoo xoolihii nool loo keeno geel loo ar wixii la heli kara loo keeno loo cuudo layihahdo warxoota waa waxaan kusii meel gaara la yihahdo ama in lacag la siiyo xoolihii ay soo iibsadaan marka insha allah hadii ilaah yihahdo annagaa kulli isku noqonayno. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Soob TV, Baladweyne.